iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaa in raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qololkii fardowsiye jannuu qoorsan weligiye qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha qur-aanka iyo sunnaha la ysku ladhay yaan la kala qaadin qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد وحا أينو هرد عهار قادنينا درس كينن ما دام إنه تفسير كبلا بينه لبا الرماض آل لو بهاي هاي القف وحكا وقادو أما بالقرآن الكريم كان لو بلعبه من دواء الاستعادة استعادة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هي أحكام تيدا بدنا وابسنك تصدحاتنا وحوي هرطع فاتحة استعادة وحوي الالتجاء والاعتصام والتحصن بالله من الشيطان الرجيم إلهي الله قم قنقله الله عرسده حقي سو لغا هوس غلو شيطانka liita ilaahay nacdaray shaydaanku waa ayna waxa ka qabsan karta cidi gacanta ku haysa deeyiga ilaahay baa abuuray kana awood badan markaad ka yaabta isaga inuu ilaahay ka hoos galayno oo sidaas uu ilaahay naqaray way siiqooyinka isticaadada siyaabaha lagu dhawaaqi karayo وحكمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وحكى الله قلنا واقع كلا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من وصف قال السميع قال قدر استعاذة أما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ماشى الأخرية وحوية عند البدء بالقرآن القرآن الكريم كأه marka aad bilaabayso intaanad bilaabin haddii aad salaada ku jirto iyo haddii aanad ku jirinba intaanad bilaabin ayaad acuudu billaahi akhriyaysa daliilkeeduna dee sunnada saxiixa iyo qur-aankaba waa ku suganyaho xagga qur-aanka ilaahay wuxuu uhi faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashayطaani الrajiim markaad qur-aanka akhrido culimada badankooda waxay ku fasireen markaad doonto inaad akhrido markaad doonayso inaad akhrido qur-aanka ayaad bilaabaysa acuudu billaahi min ashayطaani الrajiim lasad qur-aankii bilaabaysa xamsu ahaa baan filayaa oo quraada sabcadaa ka mida isagu sidan daahirka ayaddaa u qaatay oo wuxuu leeyahay markaad qirada dhammaysaba isticaadada la kaalay xagga dambey maraysa laakiin sida raajici waa sidaa hore nabiguna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu odhan jiray sida axaadiidta saxiixa ku sugan wuxuu horreysiin jiray isticaadada marka naska ayaa naska fasiraya isticaadada marka la eego xukunkeeda waa mustaxab waajib maaha laakiin waa sunne marka qofku dembi kumuu dhicin hadduu ka tago laakiin sunnuu ka tegay in sunnaha laga tagaana dee wax sahlan maaha sideedaba marka lagu dhahdo shaygaasi waa sunne inaad iska fudaysato dee ka tagta maaha ee sunnuhu waa la ilaalinaya waana waxaynu ajriga ka doonayn adilada ama daliilada ina farayana sunnay ku fasireen culimadu salaada ama aan ilaahna ee kor baa loo qaadaa isticaadada ama waa lala jahraa ilaa fi salaa salaada dhexdeeda mooyaane qofku markuu acuudu billaahi min ashaydaani odhanayo waa inuu kor u akhriyaa laakiin marka salaada dhexdeeda sida hadyiga nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam waa in hoos loo akhriyaa oo qofku inuu cilmiga salaada yaqaano iyo in kale fuqahadu waxay odhan jireen waxaa lagu garanayaa isticaadada haddaad aragta nin tukanayo isticaadada kor u qaaday waxaad garatay inaanu aqoon u lahayn fiqiga salaada bisinkana waynu gaari doonaa insha allah haddii ay dhacdo inaad qiradii joojiso
wadakhala fiiha kalaamu ajnabiy oo hadal kale uu soo dhex galo oo aan qur-aankii ahayn dib baad isticaadadii u soo celinaysa adigoo qur-aankii akhriyayo qof kaa joojiyey waad la hadashay ama telefoon baa kugu soo dhacay markaasaad ka jawaabtay dib baad isticaadadii u akhriyaysa isticaadada haddii aynu ama acuudu billaahi min ashaydaani rajiim intaa ku dhaafno waxaynu u gudbi lahayn bisinka bisinka culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inay tahay aayad ka mid ah suuratu naml innahu min sulaymaana wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim inay aayad ka mida suuraddaa tahay oo aayaddaas aynu akhrina waa la isla waafaqsan yahay waxaa kale isla waafaqsan yihiin culimmadu suuradda la yidhaahdo suuratu tawba inaanay bisin lahayn iyadana way isla waafaqsan yihin beeraa bisin la yidhaahdaan soomaalidu qofka lagu dhaarinaya la doontaano waxay yidhahdaan suuraddaa qofka lagu dhaariyaa haankaa go-aya ama horay buu ka dhimanaya suuratu tawba inaanay bisin u horreynina waa la isla waafaqay sababtana halkeedaynu ku gaadhi insha allah waxay isku khilaafeen labadaa wixii aan ahayn saddex qowlna way isugu khilaafeen qolo waxay leeyihiin aayad qur-aanka ka mida ma aha ama aayad faatixada ka mida suuraddu bisinku ma aha bismi illaahi araxmaani araxiim oo labadaa meelood wixii aan ahayna suuradaha faatixadana kama mid aha suuraddana kama mid aha maxaa haddaa loo keenay waa litabaruk barakaysi unbaa loo keenay bay leeyihin sidaasina waxaa daliishanaya waxay yidhaahdaa ama qowlkaa qaba maalikiyada oo xadiidkii ahaa salaadii baan qaybiyey qasamtu salaata baynii wa bayna cabdi ayay daliishadaanoo bisinkaan lagu soo darin qowlka labaad wuxuu leeyahay waa aayad ka mid ah faatixada iyo suurad walba marka lagama tegi karo korna waa loo qaadayaa waa madhabta shaaficiyada oo iyaguna axaadiid bay daliishanayaan kii umu salama iyo abi hurayre iyuu ka mid ahaa qowlka saddexaadna waxa weeye qowlka odhanaya waa aayat mustaqila nasalat lilfasli bayna suuratayn waa aayad gooniya oo sideeda isaga taagan waxaana loo keenay halkan labada suuradood ayaa lagu kala saaraya oo marka bisinka la akhriyo macnaheedu waxa weeye suuraddii horena way dhammaatay tu kalena way soo socotaa labada suuradood kala saaridooda ayuunbay iftiiminaysaa wahuwa qowlu jumhuur bay leeyihin waana sida ay u badan yihiin culimmadu fasligaasay u badan yihiin daliilkana waxa weeyaan xadiidkii ibnu cabaas saxiixa ahaa ee sheegayey ee uu lahaa ibnu cabaas nebigu wuxuu garan jiray in suuraddaa hore dhammaatay suurad kalena soo socoto marka bisinku bilaabmo markuu malagii qur-aanka u akhriyayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam mar hadduu bisin bilaabo wuxuu ku qanci jiray nebigu in suuraddii hore dhammaato suurad kale bilaabantay marka had iyo jeer la tukanayo salaada ee qur-aankii la akhriyayo bisinkii ma lagu bilaabayaa suuratu lfaatixa mise waaba laga tegaya culimada islaamku waxay u badan yihiin inaan bisinka laga tegaynin laakiin la akhriyayo daliilkuna sidaasuu rajaxayaa qolada markaa le bisinkii kolleyba waa in la akhriyo faatixada lagu akhriyo laba qolay usii qaybsameen kor baa loo qaadaya iyo hoos baa loo dhigaya marka jumhuurtu waxay leeyihiin hoos baa loo akhriyaya adilada saxiixiina taasay u badan yihin madhabu shaaficiya iyaga laftigooda xadiid saxiixa bay daliishanayaan halkeedaad ugu tegi doontaa marka aada baadho iyaguna waxay leeyihiin kor baa loo qaadaya intaasina waa inta aynu ka odhanayno bisinka sidaa daraaddeed in lagu dagaalamo ama lagu murmo ama la isku bidceeyo bisinkii baa kor loo qaadayo hoos baa loo dhigay ma aha qofku waa inuu cilmi ahaan u kororsadaayo maraajicda iyo aqwaasha culimada iyo daliiladay soo kala daliishanayaan ugu dib ugu noqdo intaa waxaynu ka horreysiin lahayn ama aynu kusii xigsiin lahayn aan idhaahdo suuratu lfaatixa iyo akhrinteeda suuratu lfaatixa in la akhriyo oo salaada lagu akhriyo weliba ragcad walba ma aha sunno ee waa farad sidaasaa culimada islaamku ay u badan yihiin xadiidka saxiixaana way daliishanayaan
النبي محمد يري صلى الله عليه وسلم لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب صلاة ومجرت أو ما ينصحين قفك أنا خرين فاتحة ده. أبو حنيفة أيا وحى أوليه قرآن ككلاي نقول فلانه هدي قفك فاتحة ده آخرينا واصح هدو هلك قرآن كلاكو آخرية صلاة نوى كفلان تهاي فقرأوا ما تيسر من القرآن أي دليلشنا يا آيات إلهي سبحانه وتعالى لكن آيات وحى فصيرة يا حديثك سيئن هربا وصو شاقني آياتها وحى الله آخرية وفصير الدورة حديث كان النبي عليه الصلاة والسلام marka inta aynu kaga soo gudubno saddexda arrimood ama aan ilaahna ee bisinka iyo isticaadada waxaynu sii gudbi lahayn suuratul faatiha suuradan la yiraahdo iyo fadligeeda suuratul faatiha fadaa'il dhowr bay leedahay oo culimada islaamku ay isla waafaqsan yihiin حديث النبي قلنا الشيخ عليه الصلاة والسلام فضل جهدا وحى كم إذا إن هرتا أي تهاي سورة كلية الصلاة دول ما نيس ده حديث النبي وكشجع عليه الصلاة والسلام من الدين اللي يريد الصلاة ما صح يسفها هذا الآن تيد أنت قرآن كوي لا دارت سورة الفاتحة أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم فضل بي وشجع نبي قلنا كسر أراري عليه الصلاة والسلام وحكم إذا حديثكي عدينا يا شيخي أن أصحاب رضوان الله عليهم يجوا سفرة أما الصعراء أي لكل من بيل دجان أمر هربي وسوهيدين كدبنا قلادي مي سوريين من بالغ قنيني وحيوي مادين قلادي نينك لغا قنيني أصحابتي بوي مادنا وحيلان عيد إذن كم يدون نينك نود دويساه ما جرتاه أصحابته كم إذا بوحوا لها أنا قاعد دوينا يودي ساعي كلسوني وكوكب وحي إلهي درادي وكي كو آخر فاتحة له وكو حولها سوسي وكي نبي كوهم بلي عليه الصلاة والسلام حولي لمركة وما يدريك أنها رؤية محاكو وقيسين الدوتها مركة سورة شافية الله إله عيدة إذا وحكم إذا إن يتي سورة مقعد الله يقانا الشافية إلهي بوح عافماتين لكن عافماتك أياء والسبب وقال ابن القيم رحمه الله وآذ شرحه سورة وحاوليه شافية في أمراض القلوب والأبدان شركة إيا قلبي قبا إلهي واكو عافنا دي حواليها أصحابته أي سوقاتين النبي قال الله قيب سدي عليه الصلاة والسلام مركا لا أصحابي قبي من كعب اللورني النبي عليه الصلاة والسلام إيادنا واتي وسيوي دي النبي عليه الصلاة والسلام ولها أعظم الصورة ويديني وحسدوا كلا حديث كبخاري عن أبي سعيد ابن المعلى نبي يقول أصحابي كويلي حديث كبخاري بكسوجية لو علمنك سورة هي أعظم الصور في القرآن قبل أن تخرج من المسجد وعن كبار الدونا سورة وين قرآن كسورة ديس وهي أعظم الصور في القرآن قرآن كسورته سأوينت تراها ويبدأ تايماها لكن وح لو فهم إياه إن يتهاي سورة أفضل بدل حق فضلها نبي عليه الصلاة والسلام وحود دون يقولي إنه بحاه مركا وحن حسوسية بلنقاتك أو وحن كل صوتي هذه بلنقاتات تري سورة داسان كبرية وكتشواب الرسول كواحوري الحمد لله رب العالمين هي السبع المثاني والقرآن العظيم الذي أوتيته سورة الفاتحة اللي إلى هذا وي سورة القرآن سورة دي سورة أويني وأنا تضبط الصون نقضي إلى هاي القرآن وكل شيء ولقد أتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم وحن كسينا إلى هاي تضبط ووي تضبط الصون نقضي عن إلهه تضبط صون نقضي هي قرآن كي وينه marka iyadii baa quraanki weynaaya ama quraanki oo weyn bay todobadani kamidii marka waa todobada aayadood soo noqonaya waxa markaas halka aynu ka arkaynaa fadliga suuradani inuu aad iyo aad u badan yahay waxa kamid ah xadiidkii saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaa min xadiisi abi hurayra radiyallahu anhu
حديث القدسي قال النبي إلهي كوريني إلهي بيقول الصلاة وان قيبية وأنا جي أدون كأنه قيب سنت صلاة أمريكا فاتحة على لغة كذا أدون كيجو وحول ليه هاي وحي ويديسته وحكوا أمانين إلهي بك قدامي سبحانه وتعالى مركا أدون كورهذا الحمد لله رب العالمين أنت مركو آخرية إلهي وحول ليه حمدني عبدي أدون كيجو مهدي مركو هذا الرحمن الرحيم قال أثنى علي عبدي أدون كيجي ويا ماري أيوة إلهي ورنايا إلهي نما هدي أمانة أدبوش علي مركو هذا مالك يوم الدين أنت أكلك وأدون كي أخرينا إلهي وحلا مجدني عبدي أدون كيجي وشرفي شرف بيسي مرك قار كودنا وحي هذا كشري فوض إلي عبدي أرنكي سيوبي بندقة markuu raada iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in inta markaynu akhrinana bal ilaahay sidoo inoo la hadlaya inaynu isdhageysano inuu ilaahay soo jeesano way inta markaynu akhrino ilaahay wuxuu leeyahay hada bayni wa bayna 'abdi wa li 'abdi ma sa'al intani anigi adoonka inoo dhaxaysa iyyaka na'budu ilaahay baale iyyaka nasta'in ilaahu adigaanu gargaar iyo kaalmo ka doonayna taasina adoonkii baa codsi soo qadimayo ilaahay buu wax ka codsanaya subhanahu wa ta'ala marka adoonkaygu codsiga waan ka aqbalaya markuu adoonkii yiraahdo ihdina siratal mustaqim ila dhamaadka laga gaaro ilaahay wuxuu oranayaa hada li 'abdi wa li 'abdi ma sa'al intan waxa iskale adoonka oo waa ducadiisii rabbi barigiisa adoonkayguna wixii uu i weydiistay waan siinayaa oo uu leeyahay ayaa ilaahay oranaya subhanahu wa ta'ala marka halka waxaad ka aragtay intan aynu faatixada akhriyayno إلهي بأنه لفقنا سبحانه وتعالى وأين توصل هذينا وأنا هبورين إن تسيج يستو أما عاد نقطة مقارنة شوقة إن شركة جونا شوقة مسكح هذا هي قلب جاونا أي مقيهين عبت سلا درادت بهبون تهاي إن الخشوع صنت هاي وإلهها أكسون تهاي إنه إلهي كهر تاجي هاي وأنا سجل الله هذا إياك أديجوي adigana waad leedahay waanaad maqan tahay isma qabato marka adaabta salaada ayay ka mid tahay waajibka ah khushuucda qad aflaha almu'minuuna alladheena hum fi salatihim khashi'uun khushuucduna waxa weeye inaad ogtay inaad ilaahay saa ula faqayso aad ula hadlayso subhanahu wa ta'ala marka suuratul faatiha daliiladaas iyo xadiidta saxiixa baa ku soo arooray fadligeeda waxaanay leedahay magacyo dhowr waxa kamida ummul qur'aan qur'aanka hooyadii iyo ummul kitaab labadaba waa la yiraahdaa sida kitaabka hooyo ugu tahay waxa weeye quraanka kariimkii waxa uu si guud uga hadlo ama faahfaahiyo shaygu faahfaahinaya iyaduna soo koobaysa tala quraanku wuxuu ka hadlaa qayb aqeedada ka hadasha way ka hadlaysaa si kooban qayb waxa ka hadlaysaa taariikhdii ummadaha iyo wararkooda si kooban bay u ishaari doontaa qayb sharci dejinta ka hadlaysaa iyaduna way ka hadli doontaa suurada markaynu mustafaadaadka marayna ayaynu baraarujin doonaa insha Allah marka quraanku qaybihii uu ka hadlayay si kooban u tilmaamaysa ay farta ugu fiiqaysa waxa la yiraahdaa alxamd oo dawaatan alxamd u horeyso waxa la yiraahdaa alfaatiha suuratul faatiha ilaahay baa kitaabkiisii ku aftaxay ama ku bilaabay sadraadeed baa faatiha loogu magacaabay السبع المثاني القرآن العظيم وإذا حديث كي نسوا آخرين كجري مقعيد هذا كواسة كمذا وهذا ما أقوله وأستغفر الله والله سبحانه وتعالى أعلم. يا منزل الآيات والفرقان بيني وبينك حرمة القرآن اشرح به صدري لمعرفة الهدى واعصم به قلبي من الشيطان